gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland mudane Saleeban Maxamuud aadan maanta gelinkii hore ka soo dagay madarka caalamiga ee magaalada Berbera ayaa ugu baaqay madaxda Soomaaliland inay ka fogaadaan wax kasta oo umada kala fogeynaya nolol baahan yahay waqtigan Soomaaliland madaxdeedu ay wada tashi iyo midnimada umada ka shaqeyso waxa weey Cabdisalaam maanta wax ila si qaybiyo umada waxay noo baahanahay wixii inoo ururin inagoo gacmaha abaaraa kursooyin raagay oo raagay oo raagay baa jira dhaqaale xumo adduunka oo dhan baa jira marka waxaan wadciddii inoo ururin lahayd anuguna madaxda aan ka mid ahay ciddii dadkan iyo dalkan ururin lahayd baynu maanta u baahan inaynu sii qayb qaybsanno anugu maar qaybsanaani guul ma leh وحي نعيب يا دياس سكية سوتشي ديا إيو قالي واه بلاه بيكسر غير مرو قرر لا وحلال إلى نكفر مركار وحلال إن شاء الله تقع ما نستفسر إن شاء الله ولا هالي ديهين ولا مكلي ما غير سنة والله هو ذا قيب سنة ما سنة هو ذا قيب سنة gol hore si gaar ah ama inuu noqdo deeg golo jira oo midaysan oo golo labada golo baarlamaan ka mid ah mid ah oo ummadda u adeegu noqon doona ama ummaddu wixii lagu doonbay yeeri laakiin gudoomiyeen arrinta meesha taala waxa weeye in guddi hoosaadyadii golaha isbeddel lagu sameeyo lana leeyahay baroorta ciisaanta ka weyn oo adiga weeye ninka loo socdaa maxay tallaabadaad adigu qaadaysaa maadaamaad golo u timid هرم تلاوغا غاري لا هذا كوهر بريد بايه محلية هاي ديال بو قلو لي ديال بو قلو لي هاي طول بقى عابي وان سهي هاي تقو دياشي هل كو دي هاي القدس كو دي بيه ودوميها وكتش وابا يمر نوي دي انا حكومة دا سومال لان دوني سير مدد اللو كرديو اسلام مركانا قدوميا هان قلوها اساقا لغتو راحلكا ايا وحا او كتش وابي in aanay marnaba suurtagal ahayn muddo kordhin dambe oo xukuumadda loo sameeyo muddo kordhintaas maanta waxaan u socday iyo waxa kusaaya mid dhamma waxa weeye waxaynu ballan qaadnay inaynu ummaddan ay gasho doorasho degdega degdega oo xor axraam waayguddoomiyahaynudhigeen u wada adeegay ama kala daaniga la joogta ha noqdo ama wiilka geela ilaalinaya ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto ama aniga ha noqoto taas baynu ugu wada adeegnaysaleebano heshiisyadii laysla gaarinay inay sidoodii ku fula oo dib u dhigasho lahayn waayo gudoomiye fadhiga biritoole xildhibaanada dib looga celiyayna qaar ka mid soo galaan oo xasaasiyo birtoola furmaya sidee baad u malaynaysaa inaad ku wajihidoo guddoomiyaha golaha guurta ee soomaaliland ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey maanta iyadoo dadweyne aad u tiro badan oo mas-uuliyiin xildhibaano ay ka mid yihiin ay kaga hortageen deegaanka hallaya ee bariga magaalada hargeysa halka xildhibaano tiro badanina ay kaga hortageen madaarka uu ka soo degayay ee magaalada berbera imaatika guddoomiyaha golaha guurta ee soomaaliland mudane saleeban maxamuud aadan uu ku soo laabtay soomaaliland maanta ayaa ka dambeeyey khilaaf baan u hadhaeyey golaha guurtida muddadii uu arrimo caafimaad ugu maqnaa waddanka ingiriiska taasi oo kaliftay in golaha guurtida ee soomaaliland maalintii arbacadii gebigiisaba lasoo xidho kadib markii laba garab golaha uu kala jabay guddoomiyaha aqalka guurta ee soomaaliland saleeban maxamuud aadan ayaa ka dhowrsaday ama ka gaabsaday inuu si cad u sheega tallaabada uu qaadaya ee uu ku waajahayo fadhiga berri oo sabtiya golahu isugu iman doono khilaafkan ayaa si weyn u hadheeyey isla markaana saameeyey bulshada qaybaheeda kala duwan oo si weyn loo hadal hayo iyadoo dad badani ay saadaalinayaan sida uu saameyn ugu yeelan karo arrimaha doorashooyinka oo aan weli la garanayn wakhtiga ay dhacayaan sadar maxamed cakule universal tv